هاي مجيء هو أنا وحن دون يا إنا كويدي محاك كل عيادة كأن مسلمين تأهين كواسو إسلام كأن وحبك جرنين محاك كل عدانا هديس أو له قف أن مسلم أهين معجزات كعيسى وحاكوين كوي محمد ليم ولا شل بس سؤال يا إنا ويدي سي تنكوباد وام محي مصير كقف كأن مسلم كأهين إسلام كأن وحبك أقوم ولجيبا اللبات هدي أو له قف أن مسلم أهين معجزات كأولي من عيسى عليه السلام أيضا أي كوين بدن تيم محمد ليم محاد عدانا مرك الله فيرش النقطة كوباد هدي قف أن مسلمين ويمادو إينا الشيغو إنو سن إسلام كوحبك كرنين أرنتا سوا أرن أدق إني مانتا دعضو عالم كا علمي يا تكنولوجيا دا لغي يا بسو أشا سدوئي ويديلا هاي مدل لغتشو وكنتن سنو صورتا قل أي أحالا هاي مانتا وعصري علمي يا تكنولوجيا دا خاصة وصائش إعلام كوحا أي فافينيسا فهم قلدن وإي كفافينيسو إسلام كا أذو إسلام كا يا ضبان بحيسا لغي يا بإنو يهي إسلام قلدن لغي يا بإنو يهي إسلام بين بينا كاسو مسلمين تو أيهين أرققحسو مسلمين تو أيهين أصولي إسلام كوا دين دل هوين إذا واو إهاني سنيا وأضومي سنيا لغي يا بإنا إسلام كسدا سحبرانيان لكن وا إسلام قلط هذا محاكو دعو دونا دادك عن مسلمين تاهين تعاليم تا إسلام كا سحدا أحان برانين أنيقو وحان دريميا حديقف عن مسلم هين ومغلو أما الشخص كلا إعلام كا وحكا مغلو وحاكو واجب أرن تاسينو سنكسو قادن أرن سحة قرآن كأل وحو كله سورة الحجرات سورة دا رقم كيدو يا فرته سقال آيات اللي حاد مركي كسو قاري سم معلومو وحاكو واجب إنا تسكهو بيضو إنتا آذن قفك لأوصي مرين مركي معلومو كسو قارتو وحا مهيم إنا تسكهو بيضو إن قفك كوشيغ يا وصحصي هاي أما قلدين هاي أما سمرك الله في رشار رسالة دا إسلامك هدي قف عن مسلم هاين وكنو لي هاي جزيرة صالحان أما تنبكتو أما مكان أو حبك أغين معرفة إسلامك وقهرين قف كستو مسلم واجب كيسوحا وي إنو الرسالة دينة إسلامك قارسي قفك عن مسلمك أهين أيضو أن لفيرينين قارسين تيس الرسالة مركو قهرسة الله سبحانه وتعالى وحا أولي هاي سورة فصلة سورة أفرتي سقالات آيادة كنتي سدحات لوان وحا أن تصدونا على مذهينا مكان ماشا وقفك إلا أكعدادو أرنكاس إنو يهي حقا إلهي وحولي هاي إنو آيادها على مذهة تصدونا قف كستو بشرك كميدا انتو صليمان كور ديب ايا لغا تصدونا آياده سم مكان ماشا وقفك إلا أكعدادو إنو أرنكاس يهي حقا إلهي سبحانه وتعالى يا بلن قادم مسؤولية قارسين ترسالة نفس دهان تيسا دمام بشركا ها هذا متك رشقوس مسلم أميدان مسلم هاي أما طول مسلم أما طول عن مسلم هاي إلهي وحو إلهي وقارسين دونا رسالة عن متك استوك ميدا بشركا سيا درتي تصابتا مركي إجرت هالكا علمي بارس اللي يدي كنت ميدا لبا قبيلات هادان لبا داس قبيلات قبيلة دا كباوكو iyadadkii aslan badag jiray Australia labadaas qabiilood xadaarada cusub ma gaarin ilaa 1910kii markii baarayaashu ay u tageen oo isku dayeen inay noloshooda iyo qaabkeeda ogaadaan qoomkaasi waxay rumaysnaayeen hal ilaah inuu alle kaliye yahay oo waajib tahay asaga la caabudo أحد نؤوساً دالين وينا أسجود جرين عبادة ربك شيء كستاوحو أها إسلام لكن سمقع إسلام ما إسن هيسنين مركي أوسن جرين سامين لنك خارجيك أها إنسان ككدعا أسقوحو قدوع يا إرادة ديسة الله سبحانه وتعالى سيادرت حبيبك أن رسولك محمد وحو ليه صلى الله عليه وسلم مجر قفل دلا إلا وحالو دلا فترة دا. قف كستو دلا وحالو دلا دينة فترة دا. وحال دلا يا أصغو مسلمة وحولي يا حبيبك أن الرسول محمد صلى الله عليه وسلم عنو كستو دلا وحال دلا أصغو مسلمة مسلم عنه سوا قفك إرادة ديس إلهي سبحانه وتعالى أقضوعي مركا كده قفك سوحا لغي أبا إنو كسامو بو لبدي سوالد أما معلمين تيس أما أوياشيس كده من أوب الله عبادة دي نامتا أما عبودة دي أسنامتا هل كاس أيونو أغلي حنايا وضد السحظة أهي سيدا درت مركا قف عن مسلم أهين أو قلي دينتا إسلامك أرنت أقوان أكسان لدهواء وأوصون مغضي مركا أرى مسلم نما لغود علي كده من أوكلي حدي دينتي ومال خضاء يقلده آذي كده من مركا لا يؤصل الله بتي إيمانك أصلك أها أرنكا سنة وإسلامك إذن كلمة السحظة واه walla bashada islaamka hadaan su'aashaad u soo laabto hadaad soo qabato saddex cunub mid wuxuu ka dhashay qoys kristaana mid waa yahuudi midna waa hindu oo aad ilmahaasi aad si dhameystiran uga ilaaliso saameynta khaarijiga ah marka ay weynaadaan hadaad isku daydo inaad ogaato nooca noloshooda ma ahaan doono waxaan islaam ahayn kaliya marka uu ku yimaado saameyn dibadda ah ama khaarijiga ah waxay bilaabayaan inxiraaf iyo inay ka noqdaan
wadada saxda ah waxaana bilaabayaan inay caabudaan sheeye qalad ah iyo inay qaataan afkaar qalad ah arintaasna waa cilmi ahaan ay u sugan tahay arinta waxa dheer walaashay marka su'aashaada labaad aan u soo noqdo hadii uu jiro qof u nasab sheeganaya islaamka ee aaminsan in masiix uu sameeyay mucjisaad aniga waan ku waafaqsanahay masiix ciise calayhi salaam inuu mucjisooyin sameeyey laakiinse walaashay mucjisaadku ma ahan imtixaan haddaad rumaysan tahay masiix ciise calayhi salaam oo aad akhriso baybalka masiix ciise wuxuu ku leeyahay baybalka mata chapterka 24aad cadadka 24aad maxaa yeelay waxaa soo muuqan doona kuwa beenaalayaala oo nabinimo sheeganaya waxaana la imaan doonaan cajaa'ib iyo waxyaabo mucjisooyin u eg dadka kuwa ugu wanaagsanna way dhakri doonaan hadday suurtagal tahay idan masiix ciise calayhi salaam wuxuu leeyahay mucjisooyinku imtixaan ma aha maxaa yeelay waxaa soo muuqan doona dad badan oo beenaalayaala oo nabinimo sheeganaya lana imaan doona cajaa'ib iyo wax mucjisooyin u eg dadka kuwa ugu wanaagsanna way dhakri doonaan hadday suurtagal tahay taa macnaheedu waxa weeye masiix ciise calayhi salaam wuxuu leeyahay mucjisooyinku ma ahan halbeega mucjisooyinku qofka kama dhigayaan ilaah mucjisooyinku qofka kama dhigayaan qof khaariqul caada ah oo caadada ka baxsan maxaa yeelay dhammaan mucjisooyinka ay rusushu sameeyeen waxaa lagu sameeyey waasidada allah oo ilaahay subxaana wa tacaala ayaa rasusha ku ayiday dhammaan mucjisooyinka dhammaan mucjisooyinkii uu sameeyey nebi muuse badda kala jeexideeda markii uu usha tuuray isku bedeshay abeeso dhammaan waxaasi waxay ku imaadeen amarka alle subxaana wa tacaala dhammaan mucjisooyinka uu sameeyey ciise calayhi salaam waxay ku imaadeen amarka alle waa isku mid rasuulkeenna maxamed salallahu calayhi wasalam kala dilaacidii dayaxa waxay ku dhacday amarka alle subxaanahu wa tacaala waxaan ku leeyahay islaamku waa diinta keliya ee ka dhigaysa in la rumeeyo masiix ciise calayhi salaam qayb ka mid ah iimaanka muslimku muslim noqon maayo hadduusan rumaynin masiix ciise calayhi salaam annagu waxaan rumaysannahay inuu ahaa rususha alla soo diray kan ugu badan dhanka awoodda waxaan rumaysannahay inuu ahaa masiix waxaan rumaysannahay in loo dhalay si icjaasi ah iyadoo ayna soo gelaynin tadaqul dakuuri ama lab ah arrintaasina waa waxa aysan rumaysnayn in badan oo ka mid a masiixiyiinta cusub annagu waxaan rumaysannahay inuu dadka dhidhintay ilaahay idinkiisa ku soo noolayn jiray waxaan rumaysannahay inuu caafin jiray dadka ku dhashay indhoolonimada asalka ah iyo baraska ilaahay idinkiisa uu ku caafin jiray muslimiinta iyo masiixiyiintu hal meel ayay wada socdaan laakiinse qof inuu isweydiiyaa laga yaabaa maxay tahay waddada kala geynaysa waddada kala geynaysa waa badanaa masiixiyiintu waxay rumaysan yihiin masiix ciise calayhi salaam inuu yahay alle waxay rumaysan yihin masiix ciise calayhi salaam inuu rabbinimo sheegtay xaqiiqatan haddaad akhriso injiilka lama helayo cibaaro keliya oo cad oo sheegaysa inuu masiix ku leeyahay in masiix ciise calayhi salaam nafsad ahaantiisa uu leeyahay anigu waxaan ahay rabbi ee caabuda hadday kuu suurtagelayso walaashay inaad ii tilmaamto hal cibaaro oo keliya oo macnaheedu cad yahay oo wax dabool ah aan saarneen nusqo kasta oo baybal ah oo masiix ciise calayhi salaam ku leeyahay waxaan ahay ilaaha ee caabuda anigu waxaan diyaar u ahay inaan kristaanatiga galo maanta xaqiiqatan haddaad akhriso injiil ama baybalka masiix ciise calayhi salaam wuxuu ku leeyahay injiil yooxana chabtarka 14aad cadadka 28aad aabbahayga aniga waa iga weyn yahay injiil yooxana chabtarka 10aad cadadka 29aad aabbahay dhammaan dadka waa ka weyn yahay injiil mata chabtarka 12aad cadadka 28aad anigu waxaan shayaadinta ku bixinayaa ruuxda alle injiil luuqa chabtarka 11aad cadadka 20aad anigu waxaan ku bixinayaa shayaadinta farta allah injiil yooxana jabtarka 5aad cadadka 30aad anigu ma awoodo inaan nafsad ahaanteyda wax sameeyo anigu waan xukminayaa sidii aan ku maqlay xukunkayguna waa caadil maxaa yeelay uma degdegayo mashiicadayda iyo doonisteeda ee waxaan u degdegayaa mashiicada allah shaqsi kasta oo dhahay anigu uma degdegayo mashiicadayda iyo doonisteeda balse waxaan wax ku samaynayaa mashiicada alleh isagu waa muslim masiix ciise calayhi salaam waa muslim weligiina rabbinimo ma sheegan mana dhihin inuu yahay allah wuxuuna arrintaa ku caddaynayaa injiil yooxana jabtarka 14aad cadadka 24aad hadalka aad maqlaysaan ma aha hadalkayga balse waa hadalka allaha aniga ee soo diray waxaa lagu sheegay injiil yooxana jabtarka 17aad cadadka 3aad noloshaani waa joogto si aad u garataan inuu jiro hal ilaah oo keliya waana allaha soo diray masiix ciisa arrintaas waxaa lagu sheegay sacad masiix ciisa inuu rasuul ahaa waxaa lagu sheegay injiil mata jabtarka 19aad cadadka 16 ilaa 18 in nin u soo dhowaada masiix ciisa calayhi salaam uuna weydiiyey macalinkan saalixa ahow maxay tahay ashyaada wanaagsan taasoo waajib tahay inaan sameeyo si aan u helo nolol abadi ah wuxuu ku yidhi masiix ciise calayhi salaam maxaad igu yeeraysaan saalix wuxuu yidhi saalix ma dhihin ilaah
ayadoo oo jiro hal saalix oo kaliya waana abka ku jira jannada hadaa doonayso nolosha abadiga wasiyooyinka iyo dardaaranada xifti ma dhihin masiix ciise calayhi salaam hadii uu doonayo inuu jannada galo waxa kugu waajib inaad rumayso inaan anigu ilaah ahay mana dhihin mana ku dhihin waa inuu rumeeyo inuu saliibka ku dulbintay dembiyadooda dartood laakiinse wuxuu yiri waxa weeye haddaad doonayso nolol abadi ah oo rabto janno inaad gasho wasiyooyinka xifdi arrintaas waxay ku caddahay sifra acmaal rusul jabtarka labaad cadadka 22 ragga reer bani israa'iilow arrintan dhagaysta yasuucu naasiri waa rajul ilaahay adinka dhexdinin ka waafajiyey lana yimid cajaa'ib iyo mucjisaad ilaahay gacantiisa ku sameeyey adinkuna waad aragteen maxaad leedahay yasuucu naasiri waa rajul ama nin ilaahay dhexdiinana uu ka waafajiyey cajaa'ib iyo mucjisaad iyo calaamaad oo ilaahay gacantiisa ku sameeyey adinkuna aad daawateen oo aad aragteen su'aashaada gaar ahaan mucjisaadka muxuu ka leeyahay baybalku sifra acmaal rasul jabtarka labaad cadadka 22 rajul ilaahay idinka waafajiyey dhexdiina cajaa'ib iyo mucjisaad iyo calaamaad ilaahay gacantiisa ku sameeyey adinkuna aad arag idan fadligoo dhan ilaahay ayuu u noqonayaa masiix ciise wuxuu ahaa nin dhammaan mucjisooyinka uu la yimid waxay ka ahaadeen amarka alle subxaana wa tacaala dhammaan mucjisooyinka ay rusushu la yimaadeen amarka alle ayay ku timid waxayna ula imaadeen si ay uga markhaati kacaan inuu jiro hal ilaah oo kaliya masiix ciise wuxuu ku leeyahay injiil yuxanna jabtarka 16aad cadadka 12-14 waxaa agtayda ah waxyaabo badan si aanan kugu sheego laakiinse ma awoodaan hadda inaad u dulqaadataan maxaa yeele asagu waa ruuxdii xaqa markuu idiin yimaado wuxuu idinku hanuunin doonaa xaqiiqada kaamilka ah ee dhammaystiran mana ka hadlayna nafsadiisa balse wuxuu ka hadlayay wixii uu maqlay dib ayuuna ii sharfi doonaa hadda nebinimadan uu sheegayo ma aha nebinimo kale ee waa nebinimada rasuulkii rususha ugu dambeeyey waa muxammed calayhi salaatu wasalaam idan haddaad tahay kirishtaan dhab ah oo rumaysan masiix ciise calayhi salaam wuxuu masiix ciise calayhi salaam leeyahay agteeda waxaa ah waxyaabo badan oo si aan idinkugu sheego laakiinse ma awoodaan hadda inaad u dulqaadataan maxaa yeele asagu waa ruuxda xaqa ah markuu idiin yimaado wuxuu idinku hanuuni doonaa xaqiiqada kaamilka ah nafsad ahaantiisana kama hadlin wuxuu ka hadlayay wixii uu maqlay wuuna isharfi doonaa nebinimadan ma aha nebinimo kale ee waa nebinimada rasuulkii rususha ugu dambeeyey muxammed calayhi salaatu wasalaam adigu haddaad tahay kirishtaan dhab ah waxaa kugu waajiba inaad rumayso rasuulkii rususha ugu dambeeyey muxammed calayhi salaam waxaan rajaynayaa su'aashaada inaan ka jawaabay walaashay 20 daqiiqo kadib gabadhii waa ay soo laabatay si ay waxyaabaha qaar u caddayso assalaamu calaykum waxaan doonayaa oo keliya inaan ku dhaho doctor zakir aniga waxaan u soo noqday xaqiiqatan islaam markii horena waxaan ku weydiinayay su'aalo oo keliya taasoo ku saabsan ku dhaganaashadayda qawaacidda diinta ee ixtiraamidda qoyskayga iyo asxaabteyda waxaanan doonayaa inaan dhaho oo keliya subhanallah la ilaha illallah Welcome to the religion of peace, sister. kusoo dhawaaw diintii nabadda walaasheen ilaahay waxaan kaaga barayaa inuu kugu abaalmariyo oo jannadiisa ku geliyo waxaana ilaahay ka barayaa subxaana wa tacaala inuu haddii aad doonayso in wax lagu cadeeyo annagu aad ayaan ugu faraxsannahay arrinta waxaana jira maraakis dacawi ah iyo munadamaad iyo hay-ado ay gabdhaha walaalaha ku leeyihiin halkan dubai waana kuu suurtagal inaad la xiriirto haddii aad haydo wax istifsaaraad iyo tala soo jeedina haddana haddii aad wax su'aala qabto si aad u qancido afraadda qoyskaaga soo dhowo walaasheen annagoo aad ugu faraxsan